ninkii xasan sheekh ahaa 480 degree buu iswareejiyey aadana la kadaalika nimankan dhuusamareeb intaysan aadin naagihii hiraab maantay oo wejiga aan looga soo tufin horta aadan madoobay u tageen waxay ku yidhaahdeen sheekh aadanow ballan baan lahayn garwadeen baa ka ahayd arrinta doorashada haddana waxa weeye yacnii albaabkaa naga xiratay sidaas ma naqabataa sheekh aadan madoobe marka wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta adinka daraad shir baad ku qabateen magaalada muqdisho markaa ii timaadeen aad ila kulmi weydeen kadib shir baa qabateen siyaasad maa ka hadasheen mise waa caytanteen aniga soo ima caynin mas-uuliyiinta soo ma caynin lafta gareen soo ma caynin anigii lafta gareen mas-uulka ugu sarreeya oo idinka idin matala soo manin ahaa maxaad noo reebateen annaga markaad madax noo ahaydeen ma idin caynay intaan idaacad soo istaagna maya siyaasadda qofka wax waa la dhaliili karaa wixii qaldana waa la toosin karaa laakiin waad i cayseen shariif xasan aa soo booday wuxuu yidhi maya ma lagu caynin uu yidhi cunug xun oo ma arkaysee meesha ka caytamay oo xoogoho wax kugu tuuray baa jiray laakiin annaga waxaasi raalli kama ahayn aadan madoobe wuxuu yidhi adinka soo ma fadhinin shariifo waa kugu raacsanahay ma dhihin miya wiilka cumar balash oo weliba aysinkayga waan ku raacsanahay ma dhihin miya la yidhi ya aadan madoobe kiliibku waa daawada uu yidhi adinkoo meesha fadhiya lugtaan ka soo jiidayna markuu cumar balash aniga ileeyahay ya yacnii shaqaalo xun waayo aniga igu tilmaamaayo adiga aysinkaygii macnihii abtigay waa ku racsanahay ma dhihin abtigay waa runtiis ma dhihin miya shariif xasan oo adiga ahaa hadaa soo abaabulay dadkan adiga iyo jawaari waana nagu cayseen maxay ii sheegaysaan nimayo wuxuu yidhi iga taga uu soo buriyey markuu soo buriyey xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobaa marka iswacay xasana wuxuu yidhi aadanow nimankii way ku yimaadeene ka waran ar nimanka macnihi waa qaswadayaal iyo fawdawadayaal waayuu yidhi ee adigu maxaa iskaa bedelay xasanow ma nimankan maadaa dabada ku wataa xasan wuxuu yidhi nimankan waxa maalgelinayaba yaa anayba khatar ugu yihiin ma ahan lafta gareen keliya ma ahan ma ahan aniga awel inaan ku shaqaystaan rabay laakiin hadda leeman kaley xidheen uu yidhi anayba khatar igu yihiin sheekh shariif iyo xasan cali kayre ay ku xirteen iyagaa maalgelinaya anigayna doonayaan xataa in kursiga layga tuuro anay doonayaan inay fashiliyaan anay doonayaan in maamul goboleedyada qoorta ay igeliyaan meesha layga tuuro marka nimankan wuxuu yidhi niyow haddii adiga ay ku yimaadeen oo aad soo burisay anigana dhuusamareeb anaa keenaaya anaa ku soo tufaayuu yidhi igu hadleen iyadoo sidaas ay ku wada hadleen ay maanta diyaarad dhuusamareeb ku aadeen xasan sheekhay la kulmeen maa macnaa doorashaa la yidhi haddaa yaan kuu sheegay wejigaa loogu soo tufay iyagoo yaaban ay soo noqdeen markay soo noqdeen xasan ay la hadleen waxay ku dhaheen madaxweyne haddii la waayey tii doorashada waxaan kaa codsanaynaa safiiro inaad noo baarbaartid marka nimanka xildoon waay soo ma aragtid laakiin shacabka waxay u sheegaayeen samata bixin dadkaan samata bixinayna iyagoo dhibaatada taagan aanay ka hadlaynin ma aragtaa safiiro noo baarbaaray dhaheen xasanna wuxuu yidhi saaxiibayaalow waqtiga doorashada sugta doorashadana qofii cod dadka kasbada hadda marka horta dharbaaxadaasaa kaga dhacday labada dhinac aadan madoobe iyo xasan sheekh maxamuudna hadda way isfahmeen ciyaarta isku meelay fadhiisatay xasanna 480 digrii buu iswareejiyey wuxuu yidhi nimankan anayba khatar ugu yihiin anay ii soo socdaan uu yidhi waxaa soo maalgelinayana waa sheekh shariif oo dhuunta ii galay iyo xasan cali kayr oo cuqdad ii qaba oo dagaalna dhex yaal ha nimankan iyagaa maalgelinaya ma ogta xasan wuu ogyahay awel isagaa dabada ka waday ka hara markuu yidhina meel kale ileen ku xidheen marka all ready hadda
حسن علي غير رأيه شيخ شريفة معنيه يمهد صلاة يهبر قدرة وضط نمك قضب كاسي ساقة وحاوي وافهمني مركز سير كلام قصينا يا كوبان شيخ هذا المدوبنة وحاوي يوروب أسوى صعداء بارلمانك إلهي اللي قفرايو يوروب إنو كن نسطور ربا ها ها هي يوروب إنو كن مولا يستود دونية مركز إياقي أطالة سيران كوها يا مركز نمانك مركز تاسي يكون عضي وحبقي قبان وآيين هداربتين دقالما ديك للي يري عوضا مركز وحي باللابين إن أي دلن يرادا قفل بقبيل كيسا الله دري عاوة جواري إيلايا الله دري شريف حسن أشرافة الله دري محمد مرسل وحا الله دري لواي يوسف بادية وليسان الله دري إنك استوى معني وقدال أسيبان أيو إبراهيم معلي نورو ويسكو دعين شريف حسن قدومية سمطبحين تأساقو أها لو سمرابتان لأدا ما آدن إنتان لأدن توكاد الله باد قدية أسوى دري شريف حسن وحو كويري ماركي سوى كرالي قرين إنا jagada ida la wareegtay raali garayntaada ma rabo marka macnaheedu sidaas ay ku kala maqayeen sawirada kuma jiro waad aragteen ninkii gudoonka dhamaa ahaa iyagii way si kala jabeen way si kala shakiyeen adiga nin walba qabiilkiisa loo diray nin walba waxa la yiraahdo qabiilkaaga dhalinyaro dagaalanta hoos ka qor allahore marka cawada waxay qolo walba la xiriirtay dhalinyaro qabiiladooda ah dhalinyarada marka maxay u sheegeen waxay u sheegeen mid walba wuxuu yiri guriina joogaysan qof walba oo macnahe ay la hadlaan gurigaaga joogaysa $200 waa lagu soo tuuraya oo bil walba ah qorigaagana adaa iska leh marka macnahe silently bay rabaan in ay ciidamo qabiil ku abaabulaan iyadoo aan la dareemin oo guriyooda jooga فهميسا يغو غريودا جوغا معني تصالحان قف ول بقبيل كيسا لو ديري هدا سي كلا كو شيغو هالو اي ديغاسي ساس ويلاسي $200 لو سو ديرايا يا كاكاون كلو كو سو ريدايا قوريغاغنا هدوودي ادا اسكله يعني مالينتي لو باهدا سو بخ لو دهو ريدي نقو انت كو ريسنا اسكري غريغي سي جيفا نقو $200 كو سو تورينا horta abaabul kaasay wadaan nimankaas anaga marka ma amireyno kama sameeyneyno dhalinyaradii lala hadlay oo la yiri $200 ayaa la idin soo tuuraya ay dhahayn macnaheedu qoliyahan qabiil walba qofkii loo diray koodi ayaa anaga nala soo hadlay macallaw ragiyan shacabkiina la soo hadlay waxay leeyeen sidaasay nala yihiin maxaa yeelna anaga ay talana weydiinayeen dhalinyarada $200 iska qaado gurigaaga iska joog marka nimankan waa la maal gelinaya ma aragtaa 77 xildhibaan masiirka digil iyo mirifle iyo dekadahan ragba maal ku dhiibaya in la isku diro dadka la baabiyo systemkoodi la burburiyo waxaasay ka shaqeynayaan horta ma arkayse dhalinyaradii nala soo xiriirtay anagana sababtaasan u soo galnay sirtan inaan idin la wadaagno dhalinyaradii digil iyo mirifle ayaa mid walba dadkii qaranimada ka kugu sheekeynay gudoomiyashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo noqday macnihi dirac la ii galiyay qaranimada daraadeed oo hinta macnihi qira jabaanta idaacadaha radio Muqdisho nooga akhrin jiray qaranimo ku sheekeynay qaranimada intay soo talaabsatay gobol soo talaabsatay maanta waxay joogtaa jawaari eelay inuu hoos u la hadlo dhalinyaradooda 90 jir waa شريف حسن إنه ماركس أشرف للي يرد هوس ولا هلا مرسل إنه الله واي هوس ولا هلا هذا ما فهم إيسا يعني بادية وإن ليسان هوس ولا هلا مد والبكيس إنه قبيل كهوس ولا هلا شقد عصي باللابين ورهاد نمن كان محارن مشوب من مسوح بعد من شرف ما ودي من سو ما دي كرنا مركن نمان كان وادد سرقامي وراري دام دامي وعشي سو ما دي كرنا ماشا كرسي اي سياسة اي كر راديه ما انتو وديقل اي مرفلو هرا اسعودا ماشا اي وح كر رادينا ايان نمان كان سو ما ركتد يو ولي باش شقالة سياء هبر قدير ايو شيخ شريف ايو حسن علي غير او شقينا اي فركيتي بقول هرو ليه هاي هوس هلا يقو قرو هاي اللي بالله بقول انسينا قرين جوغا هاي شقالة سي كجران انان انتاس ادين شاقنا ربني
odayaashii markaa way soo banjareen ugu dambeyntii waxay kaga badin weyday inay dhalinyarada ay dhahaan isku qabiilaan hay 200 ku soo dira qorigaaga adaa iska leh haadir ii noqo hadhowdii hooyadaada gub aabaha gurigiisa gub ma arkayse beledka laga barakaco ha la baabiyo systemka si digli mirifl loo qabsado waxaasay macni hadda wadaan dhalinyaradii waday baa nala soo hadlay annaga oo lala hadlay caawa sidaas bay idinla wadaagaysa SMC marka dhalinyarada digli mirifl waxaan u sheegayaa nimankan sida taliyashub uu sheegay waay darajo kuma siinayaan tuuto kuma siinayaan mushaar kuma siinayaan dhaawacantay kuma yaqaanaan shalay gurigii farkeeti balaayada marka lagu macnay abaabulay wixii ku dhaawacmay ma daweynin way ka carareen taleefannaday ka dansadeen ciidamadan meel walba ku dhammaanayana maalin cisbitaal kuma booqan dadkan haddii xabsi ay ku jirtidna kuu doodi maayaan hadda daraad sarkaal u dhashay digli mirifle ayaa habargidir waxay ku afduubatay gaalkacyo taliyo macnihii urur ayaa afduubtay markii ugu dambeysay jaamaca ka soo daayay wasiir gaashaandhigga soomaaliya state-ka ayaa macnihii soo qalqaaliyay state hadduusan jirin hadhowdii saasaad u dhammaanaysaan marka haddaad rabtaan yeela nimankan briiskooda meeshaanu soo galay dhiiggiina inay ka ganacsadaan ay rabaan inaad dekada furataan bay diidayaan inaad noolaataan bay diidayaan dadkan waqtigooda way soo qaateen waxay ka naxayaan male dabkay rabaan inay idinku shubaan idinkay idin taallaa dhallinyaroy haddaad ka yeeshaan haddii aad diidaanna dadnimadiinnii haddii nimankan aad ka yeeshaanna idinkaa isdilay dee iyagu waqtigooda way qaateen caruurahooda ma joogaan dalka baasaboorray haystaan kan